Isku soo noqod wanaagsan. Waxaannu ka sii wadaynaa halkay noo joogtay. Haddii hadda kugu horeyso soo daawo casharkan qaybtiisa koowaad. Casharkan ayuuna ka horeeya ama linkiga qaybta hoose ayaa ka helaysaa. Casharka maanta waa shibanaha laba jibaaran. Wuxuuna ka kooban yahay 3 qaybood. Qaybta koowaad. Sababta loo laba jibaaro. Qaybta labaad. Ereyada laba jibaarmo markii lagu dhejiyo erey kale. Qaybta saddexaad. Ereyada laba jibaarmo xagee ka tirsan yihiin. Qaybta koowaad. Sababta loo laba jibaaro. Shibanaha laba jibaaran wuxuu la mid yahay tajweedka shadah. Tajweedka shadah waxaa loo isticmaalaa in xarafka markuu shadah saaran yahay in la laba jibaaro. Tusaale. Tabat. Ba'da koowaad way reeban tahay sukuun ayaa saaran oo shaqalka ka horeeya ayay raacaysaa. Ba'da labaadna shaqalka soo socda ayay raacaysaa. Waxaa la laba jibaarin xarfaha miim iyo nuun. Markay shadah saaran yihiin. Waa lagu luqeynaa. Ama waxaa la saarayaa quna. Ingiliishka asagana shadah ayuu leeyahay waa shibane laba jibaaran. Tusaale. Run. Markii lagu darayo dabagalayaasha waa inaa laba jibaartaa shibanaha ugu dambeeyo wuxuuna noqonayaa Running. ujeeddada laga leeyahay in la laba jibaaro ayaa ka mid ah. In haddii hal shaqale ay ku xigsadaan shibane laba jibaaran. In uu shaqalkaas yahay shaqal gaab. Marka si shaqal gaabkas ka horeeya aan isku beddelin dhawaqiisa iyo micnihiisa ayaa loo laba jibaaraa shibanaha u dambeeyo. Waxayna laba jibarmaan markii erayo kale oo shaqale u horeeya gadaal ama horay oogu darsamaan. Si shaqal gaabka loo ilaaliyo. Waxaa la laba jibaarin xarfahan. Xarfahan uguma dambeeyaan erey shaqal gaab ah. Aan ka ahayn xarafka X. Oo markii lagu dhejinayo erey kale aan la laba jibaarin. Haddaa ku aragtid qaybta dambe ee ereyga. Xarfaha W iyo Y. Labadan shaqal ayay matalaan markay ereyga ugu dambeeyaan. Waa sababta dhinac ay uga guduudan yihiin. Qaybta labaad.